arayadna waxay oday da'ah helsinki baan isku aragnay adeer wuxuu ugu yiri almisow haa annagu markaanu yaryareynayno hargeysa joognay wacdigan faraha badaneed akhridaana ma jirin buu yiri imika wacdigan joogtada ah iyo darsi iyo muxaadara iyo lecture iyo ma jirin labadii biloodba masaajidka annagu iska joognun buu oday intuu yar weyraxo uu cimaamada halkan saartu mar ilaahay ka baqanayo dhowr jirin buu intaanu iska ilmayno oo annaga oo dhammaantay wiirada quluux baa gurayno albaabada ka baxno ayuun baanu dhowr bilood ku noolaan jirnay buu yiri kelmadda odaygaasi na yidhi adeeryaal buu yidhi iminka cid idinka hadal badani ma jirto hadalkiinina nama taabto adeerayaal ma annagii baa isbedelnay buu yidhi mise idinkaa waxaan aada sheegaysaa ee dhab idinka ahay cid idinka hadal badanina ma jirto duruuso iyo maxaa waxiin u ahaa badan yihiin haddana saamayn badan ma haynoo waanu idin soo eegannaa un buu yidhi waxaan uga socdaa waa darsi waa meesha alimkaan u socdo dee xanteenna sabanaa isku sheegna maaha mise waxaa waxba kama jiraan baanu idhaahnaayo odayaashu way weeraxsan yihiinoo wayna yar xagaldaacayaano suldad baynu ka bedelno qolooyin baynu ka adkaanayo zamanku sidii hore maaho way inaga yar saasaynu idhahnaa maya raxim allaahu imraan ahdaa ilaynaa cuyuubana baan idhahna allah u naxariiso qof ceebahayga ii sheegay cumar bn khataabay allah u naxariiso meelahaan ka gaabiyo qof ii sheegay wuxuu yidhi imaam shaaficina cadowgayga allow raali ka ahow war macdowgaagii baa haa buu yidho meelahaan ka dhutiyo ii sheegoo baraan iska kabi buu yidhi meelahaan ka liito ayuu ii sheegay markaa ninka kritisize igu sameeyey ee inaqdiyaa de isaga uurkiisa isagay u taallaa wuxuu ujeedo inama alacmaalu binniyaati laakiin aniga de hadday dhab tahayna waan iska kabi haddii kaana isagay maxay tolay ku noqon wujuubu iqtiraani alcilmi bilcamali hadihi taamatuna war inta yar aynu sheegayno iyo intan badaneed xafiday haynu camal ku ladhno camal